السلام الله عليكم ورحمه الله وبركاته. هلكنينا وتارتي في داوود كسو دواده برنامج كيني وحويدينو قال كشغنا قضبدا وريه وعلى نديكاين عريدك وحا اوو دورو محكمه سريه سوماليلاند او دردار وريسي عبد الرزاق خليفي يا حزبك ودني وكديديي ما حكى جرى وررك شيغا يا غبا ورك خوبين كتسنيد غوديدي 33 كهيده بيرهر لبانته ciidamada badda ee Shiinaha oo u taag sheegtay dhigooda Mareykanka iyo Kanada Cabdi Qani Umar Salwe oo soo bandhigay ciidamadii ka soo goostay Huwanta Laascaano gudidii beelaha dhulbaante oo noqday ciilo u bay ay qarantisa uu lagu maceeboobin garaadadii dhulbaante oo Koondhas iyo Kadaali ugu haya ceelka xamar dabatay iyo qaansalay tacdiga Iraan iyo Pakistan oo lagu jeebeyay Muqdisho Houthiyiinta Yemen oo la golo yimid hadalka weyn Ruushka oo dacfuray dhaamkii ugu weynaa dalka Ukraine iyo waliba Ibrahim Kalin oo qoomaarsaday meel arka kacay iyo wambarkii ha ka anfiida wararkaasi iyo warar kale dheeraad ayaan idinayna ay ku soo dhawaada barnaamijkeena wararka ka imanaya daambar ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada badda ee dalka Shiinaha ay si xoog ah kaga saareen badda koonfureed ee dalka Taiwan laba markab oo dagaal oo ay lahaayeen wadamada Mareykanka iyo Kanada kuwaas oo halkaas in mudahaba ka sameeynaayay wax dhoolatus iyo toodhay isugu jira wararku waxay sheegayaan inay markii ay ku soo dhaaqeen ciidamada badda ee deegaanyada Daambar iyo Shiinaha goobta ay Mareykanka iyo Kanada ka toorodobleenayeen isla jeerkaasna ay ku wargeliyeen inay goobta ay iskaga hindiwaasaan intay goori goorta ay sidoo kalena aanay taro faraha ka hadin waxaa la sheegayaa in ciidamada badda ee wadamada Kanada iyo Mareykanka baaqa uga yimid dhigooda Shiinaha ay ka dhagaadeeyeen wararka ayaa intaa ku daraya in inta ka dib ciidamada badda ee Shiinuhu soo dhaqaaqeen goobta ay maraakiibta Mareykanku ku sugnayeen waxay wararku bitinayaan in markii ay ciidamada Shiinuhu ay ku soo ruqansadeen dhanka maraakiibta Mareykanka iyo Kanada iyaguna halkaas iskaga carareen oo ay cagaha miciinsadeen isla markaana yaryadeen oo dabada kaga dhaceen ciidamada badda ee Shiinuhu kuwaas oo halkaasi ku sugnaa oo aan ka harin ilaa iyo goortii ay labada markab ka saarayeen biyaha koonfureed iyo gacanka Taiwan wararku waxay tilmaamayaan inuu Shiinuhu in dhaweydba ka xanaaqsanaa gantaalo tiradoodu dhan tahay 400 oo Mareykanku dhowaan ka iibiyay dhexyaalka Taiwan kuwaas oo Shiinuhu sheegay inaanay jirin wax ay haatan kaga baaqsadaan weerar ay ku qaadaan gasiirada Taiwan wararka halkaasi ka soo baxaya ayaa shaaca ka qaadaya inuu Shiinuhu digniinka madanbaya Saudiyeeyay ciidamada badda ee Mareykanka Kanada iyo wixii reer baga xuraba isla jeerkaasna uu sheegay in haddii ay biyaha Taiwan dib ugu soo laabtaan uu ka qaadayo tallaabo ciidan oo ay ka naasnaasiyaan dhanka kale xogayaha gaashaandhigga Mareykanka oo ka hadlay dhacdadan haleeshay maraakiibta Mareykanka iyo Kanada ayaa isa soo taagay inay arrintan ka horreysay midii ay ciidamada cirka ee Shiinuhu ay dib ugu celiyeen diyaaradaha Mareykanku lahaa ee marayay dabaysha sare ee jasiiradda Taiwan kuwaas oo ay ku sanduuleeyeen inay halkaasi dib uga laabtaan isla jeerkaasna ay fiidmeerahaasi dib ugu noqdaan dalka Jabaan oo ay markii horeba ka soo kicitimeen wuxuu sheegay in gafkan bareerka ah ee uu Shiinuhu ku tallaabsaday aanu ahayn midkii ugu horreeyay ee uu Mareykanku Shiinaha kala kulmo isla jeerkaasna uu horeba balanbaalisahooda heehaabayay dabaysha sare ee jasiiradda Taiwan tan oo kale lagu sameeyey wuxuu sheegay xogayuhu inuu halkaasi ka dhici gaaray dagaal u dhexeeya Shiinaha iyo Mareykanka oo la isku goobto iyana waxaa laga dheehanayay baraha bulshadu ka cantarfiray soo jaantusyo iyo qoraallo lagu soo giirgiiray bogagga hore ee baalkasta waxaa muuqanayay xubnaha ka mid a garaadada beelaha dhulbaanta iyo gudidii 33 ayda ee beelahaasi oo si bareer ah u soo oransaday iyagoo aan foolkooda qarsanayn ama caray ku rogmanayn qaar ka mid a garaadada iyo 33 gudida beelaha dhulbaante ayaa soo dhigay meelaha batarka laga tunto lambarada shirkadaha golis iyo hormuud iyagoo ku dhawaaqaya in qof waliba wixii uu heli karo halkaasi ku soo diro ama ku soo balqiyo sidoo kalena ku soo biiriyo isla jeerkaasna ku soo baajeeriyo xubnahaasi ayaa sheegay in lambarada la horgeeyo qof kasta oo Soomaali ah ama uura hadduu miyi joogo iyo hadduu magaalo joogaba hadduu masaajid ku jiro hadduu meherad haysto hadduu maleegan yahay hadduu maqiiqan yahay hadduu mariil yahay hadduu tuug yahay hadduu wadaad yahay hadduu wabiin yahay iyo hadduu wahaab yahay
sidoo kale garaadada iyo gudida beeraha dhulbaanta ayaa ka durraantay in dhamaan ba waraaqahaas ay lambaradii ku qoran yihiin loo qaybiyo bulshada Soomaaliyeed ee kala ologa haday waayeel yihiin haday dhalaan yihiin haday dhalinyaro yihiin haday garmadooba yihiin haday haween yihiin haday gashaantima yihiin haday gurbood yihiin haday islaama yihiin haday kuray xogle yihiin iyo haday fooday dumar yihiin ba dhinaca kale waxay ka durraanteen dadweynaha Soomaaliyeed hadday faydan yihiin hadday faqdiiran yihiin hadday fahintaasan yihiin iyo hadday fihiinsan yihiin inay kula soo quustaan ama kula soo diidaan wixii ay heli karaan ee shirin ah ee gamba ah ee caantayn ah ee dhururi ah ee isnuug ah ee beesa ah ee bowlad ah ee dhexdalool ah ee kuumi leh ee taana leh guddida ayaa sheegtay inaan reerihii dab loo shidin oo digo loo shidin oo dheri dab loo saarin oo aan loo dhardhaarin oo ay sadaqad yihiin oo aanay iska furin oo iska faydin oo ay macaluuleen oo diihaaleen oo gaajoodeen oo baahiyoodeen oo bayhoofeen oo bayaafeen oo basaaseen oo basanbaaseen oo bidhinbidheen wararka halkaasi ka soo baxaya ayaa sheegaya inay haatan guud ahaanba gudaha ceelka laascaanood ka socdaan tuugsi dawarsi iyo wuxuu aag islamarkaana ay mooradu meel xun la marayso duulkii halkaasi qoomaaray ugu dambeyntii arrintan ayaa ku soo beegbasa xilli ay ciidamada Soomaalilan ooda dhacameed saareen sidoo kalena xidheen dhabooyinkii waaweynaa ee soo gali jiray gudaha ceelka laascaanood islamarkaana laascaanood dhanna wax uga soo gelin wariyarkaad nagala socotaan waa TRT iyo wararka ka imanaya isla ceelka laascaanood ayaa sheegaya in la gaban wareeyey xubin sare oo ka tirsanayd guddidii 33 ahayd ee dabka ku qabatay magaalada laascaanood taasoo la damuuniyey inay dilkiisa soo dadejisay lacag gufad ahayd oo la tilmaamay in guddidaas lagu soo shubay wararku waxay intaa ku darayaan in xubinta la isaga soo dhigay kadib markii uu ninka wax dilay iyo xubintan ka tirsan guddida 33 ee beelaha dhulbaanta ee geeriyooday ay isgu afgaran waayeen in lacagtaas qayb ka mid a la siiyey isaga oo ka gadaal markuu u waayo sheegtay xubintan laysatay waxaa la sheegayaa in ninka wax dilay uu ku dooday in taanooyinkaas inta ugu badan ay soo direen beeshoodu halka uu ninka dhintayna ugu halceliyey ninkaasina aanu awood u lahayn inuu lacagtaas taarto qof gaar ah si kasta oo ay baahi u hayso wararku waxay sheegayaa in ninkan wax dilay ka soo jeeda beesha dhulbaante gaar ahaan oosha naaleeya axmed halka ninka la gaban wareyna lagu sheegay inuu ku aayoodo oosha caligari xogaha halkaasi laga helayo ayaan marnaba kala caddayn ninka wax dilay gacanta lagu dhigay iyo inuu dubur hawd ka xulay hase ahaatee wararka ayaa tibaaxaya in goobtaas ay haddaa ka maqan yihiin duulkii garaado la odhan jiray ee beelaha dhulbaante kuwaasoo qaarkood muqdisho ku sugan yihiin qaar kalena ay ceelka garooga gawdiidaan dar kalena ay meelaha hadaayeynayaan waxaa la sheegayaa in markii uu dilkaasi dhacay ee duulka garaada la yidhi ku wargeliyeen guddida 33 inay warkaas hoos u dhigaan isla jeerkaasna aanay baahin cid kalena aanay la wadaagin sidoo kalena ay iyagu arrintaasi maarayn doonaan ama dejin doonaan wararka ayaa sheegaya in dilka xubintaas la qarinayay ama aan cid lala wadaagin muddo ka badan 24 goorsheegood in la wadi jirayba wararku waxay sheegayaan inay arrintaasi soo waldaamisay cara iyo dhirib soo foo saartaa qaar ka mid a guddidii 33 ahayd kuwaasoo ka gadooday qarinta dilka xubintan iyaga ka tirsanayd waxaa la sheegayaa inay intaa kadib ku wargeliyeen geerida xubintan qoyska uu ka soo jeeday marxuumkaasi islamarkaana ay u sheegeen sida wuxu dhaceen iyo dhimashada qofkaasi ninka la dilay ee ka tirsanaa guddida 33 xubnood ahayd ee beelaha dhulbaante ayaa lagu magacaabi jiray ismaaciil cali falkan kaasoo noqonaya dilkii 27-aad ee ka dhaca gudaha ceelka laascaanood teeriya intii ay soomaaliya ciidamadeeda kala baxday wariyaalkaad nagala socotaan waa TRT iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee soomaaliland aadan xaaji cali axmed ayaa warqad u diray ama ku socodsiiyey guddoomiyaha golaha wakiilada soomaaliland cabdirasaaq khaliif axmed dowder taasi oo uu kaga dalbanayo inuu muddo 7 dharaarood ah ama kalariya kaga soo halceliyo wuxuu ka durraantay inuu labada daarood mid uu ku biiro oo uu u go-o duulka huwan la yidhi ama uu ku soo laabto xayndaabka soomaaliland goortii warkaasi yimi ayaa waxaa mar keliya isla ogsaday xisbiga wadani kaasoo ka wasiisiyey kana cadhooday tallaabada ay qaaday maxkamaddii sare ee soomaaliland taasoo aan meel laga soo gelin xeerarka iyo garsoolka dalka guddoomiyaha xisbiga wadani xirsi cali xaaji xaasan oo qoraal ku soo tutuweeyey degalka facebook ayaa ku dhawaaqay in go-aanka ka soo baxay maxkamadda sare ee soomaaliland uu yahay mid uga sii daraya xaajada wuxuu sheegay inuu yahay maqdac iyo xaaraan wuxuu sheegay inuu uga digayo xukuumadda madaxweyne biixi tallaabadan guracan ee ay holatay wuxuu sheegay in soomaaliland ay intaa maanta taagani dhibaato ugu filan tahay loona baahan yahay inaan dhaawac kale loogu darin qaranka dhiigbaxaya guddoomiyaha ayaa sheegay in muddadii uu madaxweyne biixi ciririiqa dheeraystay ay faraha ka baxeen qaybo badan oo ka mid a dhulka soomaaliland
وحو شاقين بلدان اي سي حول يران عدوان وقاتي اغتي باريكا قبل كسناك اسلا جير كاسنا هير كاسيكا قبصتي دورا شقو في عوضا انتا وحوكو داري حرس علي حاج حاسر ودو ديسا سيدا دادا يينو مدحوين بي حكو هلان هلو حانك الدفاع يا قبل كسول مامل قبليت كبلدان وحو يري حرس علي حاج حسن انك ايا يابرق نايا محاكلة دوي سول يا سناك او مدحوينو الدفاع وهي قبل كسناك او اي بلدان داريكا يديشا باريكتاي سيكاستاباها تيو قرشان حكومة دا مدحوين بيح دبادا كتر بارين ايسو يكوه قوكلا حلق عيوبين تلوغو كبايلة داي عبد الرزاق خليف احمد داودر تاسو اي دبقى سارتي محكوة دا سري سومال لانا ياكو سو بيك ميا كاقاد المركي اي فركلا بيحوايين مدان ياشا قلاها وكيلة دا وغوشي راحسبية دا وعيدية وداني ايا ولي وقوصن كقبر كالي ايو هوري ايو تبي حيرات لمحمود حاشي عبدي انتا ايا ولي ريدا وحانو كدرنا موغيون حويدينو قال كشيكني ومحمد هادن درتان يو قلتي الدنبي نبت قل يو نولي كنت بشارو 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 رمان با مدى سوماليات غارهان بلشدا كودقان غربها يدنين ايا براشدا علومت شريعة اسلام كغيبه دا كالدوان وحانو هالكا نقو بشارين إنه محد كيبن عباس يبرشدا علوم تشريع هذا القرآن الكريم كه وهذا إذا سوكر دي قيبا عصب أونلاين أو حلقو برا يودد كواوين يعرور تكون القاردة بدا قيبها عصب وهذا محد كيبن عباس إذا سوكر دي وحاكم ذا علوم تشريع هذا إلى اللح قيبات كنا بحدونا قاب أونلاين برشدا في الصومالي جي اللغة العربية كسيحد عرب كقف كهرا وصادق تقرآن كه إيجاد عربي كأو المها سوى نقص الله فهزين دونا يغلبه علوم تكلا قرآن كه ما حد كابن عباس وحو علوم تكلا دوانا شرع هذا إسلام كوكب حين دونا أما هو كوكب ريدونا ففكا صومالي جي إنجليزي وحي دير هذا وحد كلا حيلي كتارينا ذا شاشة ذا كاغا موضة.